بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا إلى سبحانه وتعالى يا محلي علیہ نصوف دیئی ترسی گئنی تفسیر کہا تو انشاءاللہ تعالی قبل اللہ اندون آید دا کوئی افرتنات سورة الانفال تدوات ان ایا شن آید دن ایتا ایبان حروس و شینی موضوع ایدنا آید کبا دل آید ادن بیسر حکوس ارسنی غزوة بدر الكبرى غزوة بدر اوین اید بدر waxay lahayd laba qaswa mid yar oo waxa way hore u dhacday mid dambe gadaalka dhacday mid dambe ayaa waxa way qaswatu badr al-kubra wa al-ra'iya sadaradeed marka suurada ayada u horeysay ee ayada koobaad oo ku soo marayay saluna ka anil anfali ayada koobaad ahkamteedii waxyaabo kamida ee ayadan cadeynaysa ayada 10 ku bilaabanaya quraanka 30kiisa juz markii la tilmaamay جزك تمناد باكب اللهم في حالي ونعم النصير وحاكو دمانا جزك سغالات سورة دمارك بده هذا مارك لابو جز بي اوكال غيب سمتا اول كافرتن ايضو جزك سغالات با وحاوي كسو دمانا حزب كودن بي ايضا كوي افرتنان جزك تمناد باكب اللهم إلا إنما السبيل ألوح إليه وعلموا أقاد مؤمنين أنما وحلا لوحي غنمتم أد غني من ستين من شيء وحؤن أه waxay doonaan baa ahaadeena ama wax nool ha noqdo ama mood ha noqdo dadii dunyada ha noqdo wax badan ha noqdo waxday ha noqdo fa anna lillahi alla ayuu ahaadi khumusahu shammelood meeshiisi wala rasuul ayuu ahaadi walidul qurba ayuu ahaadi qaraabada kuwa saaxiibo qaraabada nabi kaleeyhi salaatu wasalaam wal yataama agoonti ayuu ahaadi والمساكين دليل أيوه هذه مركز سيدنا كل هلا شيء فقير كي مسكين كوي سلا سعدان مركز لك لا ثياب أنا وحوي حال دو دو ولك لدو يا الله ماذا القرآن كوك سومر وابن السبيل ابن السبيل كأو مسافر كي جيت كجوجا أيوه هذه أنت مركز حوالا حسبود أهانت مر الله مركز واحد له لو إله رسول كيسة وجب جب يقول سيا أما مؤمنين تأي دجال جلان وعلى قيبنا يا شن لبا لو قيبين ماشي الشناد با انت عم لسكسين يا ماشي الشناد هدي لقى محا سوهاري افر ميلود ميل حوليه افرت ميلود سوهارتي وعلى سينا يا دادك دقال هاي وعكا لتوبنا نعلم هذا الشيء قال منك مؤمن كا اي ابان دولها اي عيد مدى مسلمين تمسؤول كوا waxyaabo hoos u bana ba jira nabiga way ka sugan tahay ahadiis badan baa ku sugan quraanka kuma soo aruurin laakiin si guud ahna tafaasiisha ahadiisa bay ku sugan tahay waa qaswatu hawaazin baa soo marnay markuu qaybinayo xunayn xoolihii laga qabtay nimanka hawaazin waxa weeye la dhihi jiray meesha hawaazin la dhahay degana niman aad u taajiriina oo qisadoodii halkaa ku soo baray suuratu tawba ay ahayd allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa سيد القرآن كسيد أهل الروت المامي بداية دنا والله امتحان من النبي صحابة آخر كنا والله امتحان سوبنا عليه الصلاة والسلام وبداية حلو امتحان صحابة إذا عجبتكم كثرتكم فلم تغني عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحب ثم وليتم مدبرين مر الله على مركب جوش الهلين حول تربضن بالقبتين حوله قيبين تودي النبي وحوسه ما dadka qaarkood oo boqol boqol neef oo geel siiyey ama intaa soo tiray oo ari ah dad baa ka gagoos qabsaday oo nabiga ku dhaliilay calayhi salaatu wasalaam hadal dheer buu nabiga ka yiri waana soo marnay marka xoolaha qofka meesha hadduusan nabi joogin calayhi salaatu wasalaam khulafadana ay joogin xukunka ilaahay waa baaqi ilaa qiyaami saaca haddii la helo dad muslimiin ah oo awood leh oo diinta ilaahay ku toosan oo amiir ama waxa weeye madaxweyne mu'min le oo toosan oo diin ilaah wax ku xukumaya xukunka waa baaqi saasaa marka xoolihii shana loo qaybin meesha shanada gooni loo dhiga afarta kale dadkii meesha joogay oo dagaalka goobtiisa la siin mararka qaar inuu wax ku gooni yeelo way u banaan tahay sababka waxa isaga u muuqda ayuu noqon karaa
dadkii markay dagaalka ku jiraan isku duruuf ma aha, juhuudda ay bixinaan isku mid ma aha. Saa daraaddeed waxyaaba laga soo reebaa jira, laakiin si guud ahaaneed shan baa loo qaybinayaa. Afar markaa goobta dadka joogaa la siiya, haween bay noqon karaan iyo caruur, haween iyo caruur iyo xoolo nool bay noqon karaan, mood iyo nool bay noqon karaan, iyo dad isla socda min shay in sidaasaa lagu idilaaqay. Waxay noqon karaan dhulbeereed iyo gobollo la qabsado la furta sida Khaybar oo kale. Waxaasoo dhan marka wixii caam ah oo dadkan maxamku yidhahdaa ka soo hara waxaa yeelanaya dowladdii maamulkeedeen intii u weynaa. waxaa lagu maamulayana waa diinta alle subxaana wa tacaala, laakiin maanta sababkeedii lama haya, maadaama jihaad laga tagay siduu nabiga shay calayhi salaatu wasalaam xukunkii ilaahay waxaa raacday. xaqiiqadii waxaan laga waa un la fisiraya ayadda mago meel lagu tadbiiqan kara ma jirtaa. qaala tacaala waclamuu ogaada muminiina annamaa waxaad qanimtum qanimaysteen oo min shayin wax una fa anna lilaahi allah wuxuu leeyahay khumusahu shan meelood meel, walirasuuli rasuulka ayaa leh, walidil qurbaa qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. wa marka alla la leeyahay si guud ahaaneed xaqa ilaahay waxa la siinaya muminiintaasi guud ahaaneed baa iska wada leh, oo nabiga ilaahay waxa la siiyey noloshiisa isagaa shaksiyan isaga isticmaalaya. haddii nabiga ilaahay ama ahlu beytkiisii ama caruurtiisii ay tageen ahlu beytka nabiga adduunyuhu waa ku baaqi ah. dad baa laga yaabaa mararka qaar inay dhahaan ahlu beytkii baa nahay in lagu karaameeyo inta iyada ayaa wanaagsan. waxaana in badan soo sheegna waxa ay soomaalida dhahda caasigooda lama cadaabaayo waa been, caasigooda waa ahlunaar. nabiga oo noola calayhi salaatu wasalaam la hadlay wuxuu ku yidhi faadimooy waa sharaafta hooyadii faraceeda ay waxaa weeye ku aftirsadaan sooma. waxaa la alay waxaad rabtid iga weydiisa xoolahayga, aniga ilaahay agtiisa wax kuu tari maayo. ayay dib hadiisaa la yidhi marka waxaa malaynaysaa ilmihi ay dhashay waa min baabi alawla. faadimana radia allahu canha axaadiista manaaqibteeda ku soo aroortay sayidaadka ama dumarka ilaahay agtiisa jannada ugu sharaf badan inay tahay waa mansuus, adilo sariixa oo sugan baa ka soo aroortay. shakligeeda markii la arkay bilaanteedana socodka nabiga lagu ka hijiray, inkastoo qof dumar ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka u eeg oon badneen oo ahlu beytka ka mid ay kow ka ahayd radia allahu canha. walidil qurba qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa banu haashimi banu lmualib. ninka la yidhaahda cabdimunaaf afar wiil u dhalay, labada kale meeshay ka baxeen, nawfal iyo cabdishams iyo ninka la yidhaahda mualib iyo haashim, afartaa wiil ayuu dhalay. labadaa marka maxaa loo soo reebayaa ciladdii mar kalena waa soo sheegnayo. nabiga markii la gooyey risaaladiisana lagu qoonsaday, labadan afartan wiil labadan isku dhinacay mareen, labada kalena quraysh bay raacay. labada quraysh raacday xukunka caruurtoodi uu ka duwan yahay labada u heelisay, yacni islaanima uguma heelinaynin. muslim iyo gaalba way lahayeen, gaalkoodina wuxuu u dagaalamayay gobonnimo iyo reer hebelnimo, muslimkoodina islaamnimo iyo wuxuu u dagaalamayay iimaan. sidaa daraaddeed baa maka markii la tagay shicbu bani haashim, marka meesha safa la yidhaahda iyo dhankan kaleeta baabul fatxi ku aadkooda ayaa laga baxaya, waa meel macruufa ila lyowm. shicbu bani haashim waa meel la yaqaano. nabigana uu tilmaamo calayhi salaatu wasalaam xilligaas la go-doominaya waxay ku tootasteen qolada nabiga goynaysa khayf meesha la yidhaahda mina ayay ku taallaan. xilligaasi waxay ahayd meel magaalada ka fog, haddase waxay noqotay xaafadihii maka duleedkooda, meel casiiziye ayaa dhinaceeda oo meel macruuf oo la yaqaano, meelaha la mara ayay ka mid tahay masjidu khayf waa la tagaa. mina ayuu ku yaalaa jamaraadka hortooda, meel buura dhinaceeda ku yaala, waa meel macruuf. halkaa ayay kusoo tashteen si aan warkooda loo baahinin ama aan sheekadooda loo fogeynin. marka labadaa qola ayaa laga soo reebaya afartooda iyagoo walaalo ah, labadan bani haashim iyo bani mualib, haashim ibn cabdimulaaf mualib iyo waxaa weeye nawfal iyo cabdishams, afartaa wiil bay caruurtiisi doo. walyataama tan waa carikawaa oo agoon adduunye meel laga weynaayo iyo zaman la weynaa ma jirta. waxyaabaha kafaalada ijtimaaciga loo yaqaana ka dareemaysaa oo dadka jilicsanaayo dhan baa ilaahay subxaana wa tacaala gooni u bixiyey, bal xitaa way soo socotaa ilaah aduuna gaarsiiyey. suuratu nisaa maalinta xoolaha la dhaxashiinaya dadka ilaahay wax siiyey oo dhintay caruurtooda iyo dadka ehelkooda, labadan qolo waxyaabaha lasoo reebay ay kamidta waidaa xadara alqismata ululqurba walyataama walmasaakiinu faruzuquuhum minhum waquluu lahum qowla macruufa. inaayada shareecada ay dar yeeshay
waxyaabaha dadka qaarna ka dahsoon ayay ka mid tahay oo gaaladii loo maleeyay ayaga inay wax walba dar yeelaan waa wax wanaagsan ay samaynayaan laa shaka, laakiin wax nagu cusumaa muslimiin haddaana. walmasaakiini masaakiintii wabni sabiili, kan jidki jooga waan soo marnay, faqri iyo wax lahaasha labadaba loo shardin maayo. waxaa laala waxay duruuftiisa dhul islaam gudahood isagoo jooga qabsada muslimiinta ayaa uqumaaya. shardi waxaa la yidhi marka sidaa sameeya, in kuntum haddii aad tihiin aamantu billaahi, alla kuwa rumeeyey, wamaa wixina kuwa rumeeyey, anzalnaa aan soo dejinay calaa cabdina adoonka anaga korkiisa, yowma alfurqaani, kala baxa maalintiisa. yowma maalin kuwa rumeeyey wixii aan soo dejinay, iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labada kooxood, waa jamci mu'miniinta oo nabiga abaanduulaha uu ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa qureysheed oo kufaaru qureysh, ninka la yidhaha abujahal baa oday, waa camr ibnu hishaam baa la yidhahdaa, nin macruuf oo la yaqaano buu ahaa, laakiin dadkii qoonsasha nabiga la qoonsada ku dhintay gaalnimo ayuu ka mid ahaa. alla wuxuu leeyay wallaahu alla calaa kulli shayin, waxa la arkay ideelkii kulligii qadiirun, alla awooda ayuu ahaaday. id goor xusa ayuha almu'minuun, antum aada ahaydeen bilcudwati, daanta addunyaa, meesha uu dagaalka ka dhacay ila lyowma macruuf bader yambuc meesha la yidhahda, intaan la gaarnay madiine xamraaul asad meela dhee u dhexaysaa, markii madiine laga baxa waxaa ku xigta xamraaul asad. xamraaul asad waan gaari doonaa, suuratu aal cimraan baa lagu tilmaami doonaa qisadeeda. bacda uxudin bay dhacday, markii laga baxa ayaa la marayaa meeshaan, waa meel macruufa, waddada laamiga bartamaaday ku taallaa. alla wuxuu leeyahay bilcudwati, daanta addunyaa madiine xeegta markaad ahaydeen, marka waa bacad ciideed aad iyo aada u weyn oo waddada dhinaceeda, laakiin masaafahan xagga madiine xega. wahum gaaladana ay ahaayeen bilcudwati, taagi ama bacad ciideedkii ama daanti alquswa, fogaydo xagga shashe ama ka xaggeed markii loo baxa ahayd, ama masaafa ahaan tanna dhanka makaa xigta tanna dhanka madiina. warakbu safarkii sababkii lagu soo baxay uu ahaana asfala, meel idinka hooseysa uu ahaa, minkum adinka labadiinaba. yambuc meesha la yidhahdo kulley macruuf waaye, qofkii aan garanayn inuu gogolgareen kara oo magaalooyinka xeebta ku yaalla sacuudigay ka mid tahay. yambucda marka waddada kor maraysay ee nimankan ay fadhiyeen muslimiinta ceelashaan bay ahayd, waa meel ceelala, tuulal yar baa ku taalla, taqriiban askar iyo saldhig biliisaa ku yaalla, waa laga waaridiyeynaya say dadka ugu aafoobin, maxaa yiraha la barakaysan lahaa, bacaadkaasaa la xabsan lahaa, askartaasaa meesha tuban. dadka markay imaadaan zaa'iriinta iyo dalxiiska iyo xaafadaha iska socda magaalada markaa kusoo degaya, aad baa looga ilaalinayaa, aad bay ula dagaalamayaan. waxaa loo yaqaana shirkiga hari la siiya, waana loo sharxaya dad culimo yaqaana taariikhda iyo cilmiga ayaa jooga, waa la dhex marinayaa meelo khaas oo xirana jirta oo laga ilaalinayo, waa goobihii ugu weynaa meeshuu dagaalka ka dhaca. saa daraaddeed uu alla leeyahay asfala minkum, meel idinka hooseysa xeebta afkeeda ayuu mari. wax yar marka la socdo waxaa kuu maqanaya mashiimihii ama waxaaweye warshadihii gaaska iyo waxyaabaha saliidda hagaajinaya, qiiqooda kuu maqanaya, aada uguma fogo badda, hoos ayuu ka maray marka daf. alla wuxuu leeyay walow goor tabaacatum, muslimiin iyo gaalo haddaa tihiin aad ballami laydeen, laakhtalaftum, waxaad iskumaan dhaafi laydeen, fi lmicaadi, waa tabiicatu lxaqi, aan maanin heblaayo dagaalana, adduunye haddii la dhihi lahaa qofa kama hareen, laakiin maadaama waxaan uu yahay wax ilaahay ugu talagalay, waan soo maray, liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatil, shaydaan baa dhex geli lahaa, ninba meel buu ku dhufan lahaa, waa lagu kala tegi lahaa. walaakin hasi aatii liyaqdiya allaahu, alla inuu xukmiya, amran amar kaana ahaaday mafcuulan, mid la sameeya, si dhab ah qadarkii ilaahay baa sida ahaa, oo waxaan soo marnay, watawaduuna anna kayra daashi sawkati takunu lakum, sidaasay dadka muminiinta jeclaayeen, laakiin ilaah ma doonin, liyuxiqa alxaqa wayubdila albaadilan, soo marnay, maxaa ilaahay sidaa u sameeyey arrinkaana uu xukumay, liyahlika inuu dhinto, man halaka qofka dhimanaya, can bayinatin wax cadkurkii, kan dhimanaya oo gaalnimo doorta gaalnimiisu ku dhimanaya, kan muuminkana iimaan kaamil ayuu ku dhimanaya. wax la yidhaahdaa shirki iyo towxiid waxaa weeyaan loola maaya, oo maalintaa isgarab ordaya u jirtay inta ka dambaysa gaalo garabkeedu ilaahay ka baxa. wayaxyaa eba inuu nooleeya, man xaya qofka noolaanayana, can bayinatin xujo cad korkeed,
oo dadka muminiinta ah ilaahayna uu hiiliya maxaa yeelay 15 sano baa la marayaa xilligii nabigu wax lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii 2aad oo hijriga way dhacday 14 sano lufluufa la soo maray fooda in la kala qaado la doonayo maanta la kala baxo. nabigana xadiid baa ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay maalintii nabiyullaahi daawuud ilaahay subxaanah watacaala calayhi masaaray taaluut ninka la yidhahdana abaanduulaa muminiinta uu ahaa ii bader dagaal noocaasi taariikh adduunya kama dhaceen. xadiis saxiih baa kusoo arooray 310 bay ahaayeen kuwaana 310 bay ahaayeen. dagaal marka weynoo taariikhdu adduunyada wax ka bedelay inuu yahay waa shay mutacaarafa cinda aljamiic. alla wuxuu leeyahy waa in la eego ina la samiico waa alla u maqlitaan badan wax kastoo lagu dhawaaqo caliimu waa alla wuxuu aqoon badan addoommadiisa axwaashooda. id goor xus ayuha almuminuun yuriikum allahu ilaah uu idin tusaayay fii manaamika waxa weeye adiga hurdadaada suubana qaliilan in yar waxyaabaha nabiga lasii tusiyey calayhi salaatu wasalaam ama muminiinta si guud ahna looga ballan qaaday inay wax la-aan soo laabanaynin bay ahayd. qolooyinkan ayaa waxaa lagu tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadooda iyo sida ay yihiin. walow araakahum haddii uu ku tusin lahaa kahiiran waxaa weeye in badan oo ayaga cadadkooda ah la fashiltum si guud ahaaneed waad cabsoon lahaydeen wala tanaazactum waad ku waxaa weeye murmi lahdeen fi lamri talada gudaheeda walaakin allaha eegu weyne ayaa sallama ilaa ba subxaanah watacaala wax badbaadiyey. waan soo marnay ilaah subxaanah watacaala markuu muminiinta tilmaamay isaga ayaa waxaa weeye badbaadiyey oo wuxuu ka badbaadiyey sida munaafiqiintaba ay maalinta uxud nabiga ku sameeyeen isagoo la arkaya bidhaantiisa in saaxada loogu dareera. waa jabka ugu weyn waana shay mutacaaraf wax nabi ilaahay ku goonim ah ila lyowmi xataa qawaaish isdagaalay goob dagaal mar haddii lagu murmo waa la kala dhimanaya khalaas dadka waa u dhamaata. waad umalaynaysaa diin ilaahay subxaanah watacaala. suuratu aal cumran bay ku imaani doontaa iyadoo mansuusa innahu eebaweyn caliimu waa lagu aqoon badan bidaati suduuri labyal gudahood wixii ahaaday ayuu alla uu aqoon badan yahay. waid goor xus yuriikumuuhum alla idinku tusay idaltaqaytum markaad la kulanteen fii acyunikum indhihiina qaliilan kuwa yar inay yihiin wa mar allaala muslimiinta markay fiiriyaan taalada wax yar bay u arkaan. taa marka maxay keenaysaa in la handada oo nin walba gacanta waxaa way hor u taagay wayuqallilukum adinka muminiintana waa idinku yareeyey fii acyunihim indhahooda gaalada waxaa yarkao meeshata taagan marka waa food isugu dhufasho si fiican si aan loo kala baqin gaaladana waa lasoo keli taabtay. muslimiintana sidoo kale oo cashar koowaad suuraddan ku soo marnay waxyaabuu ilaah isku rigibay id yuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbitu aladiina aamanuu ilaa aakhiri alaaya liyaqdi allaahu alla inuu guddoomiya ama xukmiya amran arin kaana ahaadii mafcuulan mar labaad baa lasoo celiyey wa ila allaahi ebooyin xaggii keli ilaa ilaa kayrihi waa turjacu loo celiya alumuuru talayaala. waaclamu ogaada muminiina annamaa waxa hanimtum marka waxaad ka dareemaysaa cilmiga la sheegay murankii hore baa jiray oon soo maray yas'aluunaka can ilanfaali muran baa dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada inay murmeen ayaa ayadan lagu soo dejiyey marka suuradda 75 ayadoodba hawshaanay ka qaadaanta waxyaaba kala duwan oo ka mid ah oo min shayin wax kasta fa anii lilaahi hawshan meelood meel walirasuuli bay usugnaatay walidilqurbaa qaraabadiisu banahay usugnaatay oo qaraabadiisa si gooni ahaaneed adilo badan baa kusoo aroortay tan ka mid tahay in la daryeela oo si gooni ahaaneed ashraafta in la ilaaliyo iyo ahlubeydka dadka loo yaqaano. axaadiis badan nabiga way ka sugantay calayhi salaatu wasalaam. walyataamaa masaakiin walyataamaa agoomihi in ayay usugnaatay walmasaakiini masaakiinta amadan laydii fuqaradii wabni sabiila kiika jidka jooga ahaa ibnu sabiilka jidka cunugiisa ahaa in kuntum haddii aad tihiin sidaa sameeya ayaa loola jeeda haddii aad tihiin aamantum kuwa rumeeya billaahi ebaweyne wamaa wixina kuwa rumeeya anzalnaa aan soo dejina calaa cabdina maqaamu tashriif baa nabiga loogu tilmaamayaa addoonnimo waa soo maray wa annahu lamaa qaama cabdullaahi baa u hoosiisa meelo badan baa ku soo maray nabiga loola jeeda cabdullaahi addoonka eebe yowma alfurqaani kala saaridda maalinteeda ama kala bixinta intaa wixii ku horreeyay 14 sanaa nabiga iyo saxaabada luuluf ku jireen
waxaa la doonaya maanta in guul iyo gabagabo la siiya, gaalana waxaa weeye xariggeeda gadaal laga soo fura. Yowma, maalin ayaa loola jeedaa iltaqaa, ay kulmeen aljamcaani, labada kooxood, waa muminiinta iyo mushrikiinta. Oo muminiinta, nabigu waa yeelaa calayhi salaatu wasalaam, wallaahu allan calaa kulli shayin, waxaa la arkay dalgi kulligii qadiirun, alla awooda ayuu ahaaday. id goor antum aad ahaydeen bilcudwati, cadwa, cidwa, cudwa waa muhallath, marka waxa weeye waa daanti adduunyaa sokayso madiine xaggeeda soo xigtay. wahum ayagana bilcudwati, booskii ama waxa weeye taagi ay ahaayeen, alquswa foga oo dhanka maka xigay. warrakbu safarkii, abu sufyaan uu weynaana asfala, meel idan ka hooseysa, minkum uu ahaaday waa xagga xeebta ayuu maray. walow goorsiista, waa cadtum aad ballami lahaydeen mu'miniin iyo mushrikiin, haddii aad tihiin lakhtalaftum, waxaad isku khilaafi lahdeen fi lmiicaadi, booska ama xagga ballanka, meel heblaayiyo xilli heblaayo laiskuma waafaqeen. bani aadamka xaqa ayaa sidaa u culays badan, walaakin hasi aatee liyaqdiya allaahu, alla inuu xukmiya, amran amarkaana aaday, mafcuulan baa dhacday, ilaa baabahasha meelka waxaa weeye guddoomiyey, wuxuu isaga rabin ugu meel mariyey. liyahlika, ilaa wuxuu sidaa u sameeyey inuu halaagsamo, man halaka, qofka halaagsamaya, can bayinatin, xuja cad korkee, wayaxyaa uu noolaada, man xaya, qofka noolaanaya, can bayinatin, xuja cad korkeed. wa in allaha yabu, wa ina la samiicu, waa alla u maqlaytaan badan wax kastoo lagu dhawaaqo, caliimu, waa alla oo aqoon badan addoommadiisa axwaashooda. id goor yuriikahum, alla uu ku tusiyey ayaga, allaahu ebuweyne, fii manaamika, hurdadaada, suuban qaliilan, yaraan buu kuu tusiyey waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sugan, waxa uu soo jeed ku arkay, waxa uu ku arko hurda, fii bidaayatihi wa aakhirihi, markuu soo nabiga soo baxayay ee ilaahay uu soo saaray, marka uu dambaysay. ruyada ambiyaasha adilaa ku soo aroortay, bani aadamku way ka duwan yihiin, mu'miniintana riyadooda inay xaq tahay, axkaam baa loo dejiyey, waa soo marnay suuratu zumar baa ku soo marnay. alla wuxuu leeyay, walow araakahum, hadduu idin tusin lahaa kahiiran, in badan inay yihiin, la fashiltum, waad cabsoon lahaydeen, fashilka waa cabsoosho, wala tanaazactum, waad ku murmi lahaydeen, fi lamri, arrinka gudihiisa, nima meelbu waxaa weeye ka bixin lahaa talada, walaakina allaha ibaweynaa sallama, idin badbaadiyey, arrinkii isagaaba gooyey, sidaa hala sameeyey isagaa yiri, wuxuuna doonay dagaal inaad gashaan aad ku guulaysataan. innahu ebaweyne caliimu, waa alla u aqoon badan, bidaati suduuri, labyaal gudahooda wixii ahaadeen. wa id goor yuriikumuuhum, u idan tusay adinka ayaga, id iltaqaytum, markaad la kulanteen, fii acyunikum, indhihiina dhexdooda, qaliilan, kuwa yar inay yihiin, wa markaad arkayseen kunkaa qof, wax yar baa waxa weeye loo arkaa. iimaankana waan soo marnay, qul hal tarabbasuuna bina ilaa ixda alxusnayayni, natiijadaba inay waxaa weeye qofka muuminka ucaddahay ayaa la doonaya. wa yuqallilukum, idinku yaraynaya, fii acyunihim, ayaga aragtidooda markay idin soo fiiriyaana wax yara idin arkaayeen. muxuu sidaa ilaahu sameeyey, liyaqdiya allaahu, alla inuu guddoomiyey, amran arin kaana ahaaday, mafcuula, min la sameeya. wa ila allaahi ebuweyne, xaggii keligii ayaa turjacu, loo celiyaa, loo muuru talayaala. yaa ayuha aladiina aamanuu, idaa laqiytum fi'atan fasbutuu, meelo badan baa ku soo marnay kelimatu yaa ayuha aladiina, suuradda yaa ayuha aladiina, yaa ayuha annabiyu, labadaa ayaa ku badan. markii laisu geeyay taqriiban way badan tahay, yaa ayuha annabiyu keliya ilaa afar jeer soo aroori doonta. yaa ayuha aladiina aamanuuna, in badan baa soo marnay. qaala tacaala, yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu, alla rumeeyayow, idaa laqiytum, haddii aad la kulantaan, fi'atan, koox gaala ah, adinka oo la dagaalamaya, fasbutuu, sugnaada, wadkuru llaha, alla xusha kahiiran, in badan, lacallakum naashidiina, tuflixuuna, inaad liibaantaan. asbaabu nasri, waxaa ka mid ah dikrullaahi caza wajalla, waxaana laysku waafaqsan yahay xilliga marka la joogo, min mawaatini alijaaba, inay tahay meelaha ducada ilaahay aqbala, sidaa nabiga soo marnay, id tastakiituuna rabbakum fastajaaba lakum annii, ila aakhiri laaya. waadiicu llaha, alla warkiisa yeela, warasuulahu, suubanaa warkiisa, walaa tanaazacuuha murbina fatafshalu, markaa aada waxaa weeye hoogtaan ama aada waxaa weeye jabtaan, fashilka waan soo marna waa cabsi. wa tadhaba, markaa ay tagtay riixukum, awooddiinna, wasbiruu, dulqaata, dhibaatii waxaad la kulantaan goob dagaal, asalkii waa inay wax noqdaan, ama nafla waaye ama hanti lagu waaye. in allaha ebuweynana wuxuu ahaaday maca asaabiriina, kuwa dulqaata, macooda ayuu ahaaday. afarta arrimooda ayadda sheegaysa waa taacatullaahi wa rasuulihi,
waxaa la yidhahdaa muran in layska ilaaliyo awooddii inay waxaa weeye bani aadamka ay tagta in la dulqaato. Marka waxna waa la isfaraya, waxna waa la iska reebay, labada hore midka u horeeya iyo tan dambeeya waa ma'muur, labada kalena waa la iska reebayaa. Marka maxaa yeele muranka waxaa ka dhashay sideedaba nin iyo xaaskiisba ha noqdee burbur iyo halaag iyo qajajaca ka dhashay. Waa macruuf ninka reer lagu yaqaano haweenka oo muran la xaajiyada ay dagaal gasha wuu fahmayaa, ninka iskaabulada inuusan fahmin baa laga yaabaa. Saa daraaddeed baa nin xoogaa doobnimada ku soo weynaada gabar guursaday, xoogaa marka gaajo baa yar qabatay, cabbaar oo yar joogay gabadhii marka ul ku bilaabay, cabbaar markuu garacaali sugintaga waa laga qabtay, waa la weydiiyey, wuu ka sheekeeyey marka in xoogaa wuxuu u malaynayaa daahitaankaasi waxaasay soo daahinaysay marba adeeg raadinaysa inay kas ugu yeelaysay gaajada isaga ku fiirsanay. Adeba markii loo bixiyo akhyaarta ka mid a wareystay ninka waa nin weligiiba dambe isaga shadin jiray oo gacantiisa wax ku karsan jiray, ninka isaga loo dhiibay. Marka alxaasil qisaska saa kale way badan yihiin. Qofka haddii uu maamulka sabarka intaa kaliya ku keeni waayo way adag tahay inuu ummaddan waxaa weeye u sabra, intaasoo bani aadana oo cadadka ugu badan uu waxaa weeye ka shaqeynaya inaa adag fashilinta. Marka waad dareemi kartaa qiyaadada sare cid walba inayna ku habooneen siduu nabiga sheeg calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyow idaa laqiytum, haddii aad la kulantaan fi'atan koox gaalo ah jihaad iyo waxaad kula kulantaan wada dagaal, fasbutuu sugnaada, wadkuru laha alla xuso. Maxaa la diidayaa in markaasi laysmuujiya oo kibir iyo indhatataag iyo xeeladii ama hubii wax lamida lagu mashquula. Sidaan ku soo marnay qaswatu xunaynin markay saxaabada dhaheen 12 ay ahaayeen, walleemanta yaraana lagu adkaan maayo, maalintaas ayna u dhibaato badnay nabiga ka carreen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacay marka wadkuru laha alla xuso kahiiran in badan, dikriga ilaahay meelo badan baa la faraya. Suuratu ljumca ugu horreysan soo marnay, sidaas waa lagu tilmaamay uu leeyahay alla subxaanahu watacaala kahiiran lacallakum tuflixuuna waidaa ra'uu tijaaratan, halkaasaa ku soo marnay lacallakum munaashidiina tuflixuuna inaa liibaantaan. Oo qof walba qofka ilaahay dikrigiisa kaga badan yahay qur-aanka, tawxiidka, salliga nabi, istikfaarta iyo ducooyinka mudlaqa, ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu dhow yahay addoomadiisa, waana asbaabta ducada ilaahay ku aqbalay in wardiga la badiyo. waadicu llaha alla warkiisa yeelay, warasuulahu suubanaa warkiisa, walaa tanaasacuu ha murmina, fatafshaluu marka aad cabsootaan ama aad jabtaan, oo watadhaba ay tagta riixukum awoodiina. Marka shayga riixda waxaa laga hadlaa quwadi iyo shawkada, halkaasay ku baaba-aysaa. wasbiruu dulqaata, waxalaala waxay dhibaa la kulantaan, in allaha yabaweyna maca saabiriina, inta sabarta macooda ayuu ahaaday. walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim, ayadda waxay ku soo aroortay kufaaru qureysh guryahooda waxaa ka soo saaray sabab ahaan inay safartii badbaadiyaan. abuu sufyaan mar alaala markuu safartii la badbaaday uu ka fogaaday xuduudu madiina, wuu usoo diray haddana erga ama wuxuu usoo diray cid ayuu usoo diray uu ku leeyahay xoolihii way badbaadeen, iska soo laabta waxba dagaal reerkaa gelini. abuu jahal baa la kiri waayey, wuu leeyahay noqon mayna annagoon tegin meesha Badar la yidhaahda, oon xoolahan aan wadna aan ku qalin, xoolo tiro badan bay soo kaxayeen oo geel u badnaa, nimanka niman dhaqan bay ahaayeen oo xoolo leeyah, gabdhaha meesha ay ku haysin halkaasaan waxaan ku yidhahdaa carab ma qashiinin, mar dambena aana loo soo haweysano xoolo kaana annaga leenah aan loo soo dhowaanin. ninkaa marka nin wadkiis gala ayuu ahaa. waa soo marnay qiyaadada xun ummadda way baabi-aysaa. waxaa dhici karta sida macruufka taariikhda adduunyada hadda xadiidka ah, dowlado fara badan oo dowlado kala guumaysan jiray baa nin saa kale intuu madax u noqday uu gabka siiyey. way badan tahay quraysh sida ku dhacday waxaa ka horreeyay qowmu fircoon. waan soo marnay fatabacuu amra fircawna wamaa amru fircawna birashiidin. alla wuxuu leeyay walaa takuunuu muminiina, ha noqonina kaladiina kuwa oo kale kharajuu kaga soo baxa min diyaarihim aqalladooda, bataran kibir wa ri'aa annaasi dad inay istutiyaan, wayasuduuna ka awdaya can sabiilillahi wadada eeba xaggeeda, wallaahu eebaweynana bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitun, alla kooba ayuu ahaado cilmiga awood ku kooban. wa id goor zayana uu u qurxiyay lahum ayaga ashaytaanu, ayaga waxay tilaabaysaa si gooni ahaaneen markii ka soo baxayeen magaalada wax allaale wixii awoodan way soo saareen,
qole waxaa jirtay marka nin suraaqa la yidhaahdo uu weynaa xaafad ahaana ay iyaga dad isu xigeen ama deegaanada u dhowaa ka mid ahayd suraaqa marka nimankan qureysheen dagaal bay xoogaa xurguf ba u dhexaysay way ka baqayeen waxay dhaheen haddii ay maqlaan ninka iyo dadkiisii in magaalada anbana in magaalada magaalo caasimada taariikhi ah reerki waxaa laga yaabaa inuu naa soo dabamaray shaydaan baa wuxuu sameeyey faras buu soo fuulay suraaqa ayuu suuradiisa iska soo dhigay ayagoo marka wala walaacsan oo meel toban buu ku soo baxay war waa kan suraaqa war wuxuu sheegi doonaa wuxuu dhahay marka hawshiina ayaa isoo gaartay inaad hawsha u fadhidaa ninka maxamed ahaa oo idinku soo duulay adinkana aad ku baxaysaan ina keena ayda saasay ka hadlaysaa waid goor zayana uu qurxay lahum quraysha shaydaanu shaydaan acmaalahum falkooda xumaa oo inay dagaalkaa sabablaan u galaan waqaala uu ku yidhi laa qaaliba wax adkaanaya lakum idinma ahaanin adinka idinka adkaada aliyowma maanta waxaad ka baqayseen soo aniga ii tolkay ma ah anigii hebel ahaa suraaqa ibnu maalik ayaa la yidhahdaa nin macruuf uu ahaa aniga ayaaba kan ii ah laa qaaliba wax adkaanaya lakum idin ma sugnaanin aliyowma maanta idinka adkaada minanaasi dad ideelkii wa innii aniga suraaqa haddaan ahayna waa shaydaan wax saa u hadlaya jaarun gargaar baan idiin ahay iihii lakum adinka aniga ayaaba odiga ayaa dagaalka idinla gelaya nakeen faras ayuu wataa markaasuu soo diyaar garoo falamaa goortii taraacad ay is arkeen alfiatani labada kooxood muminiinta iyo gaaladii nakasa wuxuu ku durqay ama uu ku laabtay calaa aqbayi labiisa cirba korkooda gadaalgadaal buu u baxay naqsiga iyo caqsiga waa qofka markuu gadaal sheega waxaway u gala irtada oon soo marnay fartada masiiran ogale shayga markuu soo laabta ayaa irtidaadka la yidhahda tanna marka naqsiga waa markii labada cirbood qofka isagoo taagan uusan gadaalay dhinac toona fiirino gadaalgadaal u baxsada wa qaala markaasaa wuxuu ku yidhi innii aniga bariun bari baan inka ahay minkum adinka xaggiina marka horeba intaasuu rabay innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir innii aniga sabab ahaan araa waxaan u jeedaa maalaa taruuna waxaadan arkaynin oo shayaadiinta malaa'igta way arkaayeen sidii bani aadamkii waxyaabaa kalema u arkaan innii aniga akhaafullaha alla ayaan ka baqaya tan ayuu been ku sheegay oo ilaahay inuusan ka baqayn cadow ilaahayna uu yahay isaga alla subxaanahu wa tacaala hortiis buu ka yidhi adoogii laga beeray shaydaanka laam waxaa weeye la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan ama la aatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akhtaarahum shaakiriin alla wuxuu leeyahay wallaahu eebooyinana shadiidu lciqaabi ninkaa marka tan dambe waa runtii oo markuu leeyahay wallaahu eebooyina shadiidu lciqaabi waa mid ciqaabkiisu u daran yahay alla subxaanahu wa tacaala sifadaasu uu leeyahay waa xaq suuratul waxaan ku soo marnay xashri shaydaanka marka hore bani aadamku uu imaanaya wuxuu ku leeyahay ogfur mar ilaale markuu gaaloobo innii bari'u minka innii akhaafu allaha rabb alcaalamiina xaggee ku dambayni doonaa shaydaanka ikii uu lumiyey fakaana caqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau dhaalimiin alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala id goor yaquulu ay dhahayeen almunaafiquuna munaafiqiinti iyo waladiina wixii fii quluubihim laabyaalkooda maradan uu ahaaday gaalnimo qarra waxaa soo kadiya haa-ulaa'i kuwa muminiinta ah diinuhum diintoodii dad awoodle ma aha laba sano kelibay magaaladan degan yihiin tayo iyo tira ma laha tababar iyo awood maxaan ku yidhahdaa asaaniyad ma laha ama cudud militari ma laha waa un dad un naftooda ay ugu sheekaysay diintooda inay waxaa weeye wadahala ku baxaan saasayba ku dhaliilayaan diintiibay u tiirinayaan sida kuwa maanta jooga wax qaldan ay diinta ilaahay ugu soo riixayaan oo qof ahludiin haddii wax ka dhacaan qalad ay ugu tirinayaan fahamka diineed inuu keeno dhibaatada waman yatawakal waman qofkii yatawakal tala saarta cala allaahi booyne xaggii fa ina allaaha booyne casiisun wa alla adoomadiisa ka ada xakiim maamul wanaagsan shukran walow goor tara aad arki lahayd rasuulka suubana id goor yatawafaa tatawafaa waa qiro kale marka tatawafaa yatawafaa markay oofsanaysa alladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu tatawafa almalaa'ikatu alladiina kafaruu saasay noqonay ciraabka yadribuuna ayagoo garaacaya wujuuhum wajiyaashoodii wujuuhahum wajiyaashoodii wa adbaarahum dhabaradoodii waduquu ayagoo dhahaya dhadhamii cadaab alxariiqi gubasho cadaabkeed daalika kaala waxaa lagu oran doonaa kani
بما كي حقي أيو كأهذي أما بسبب ما شيء سوكي قدم ذي هرمزتي أيديكم نخفي الكين يدبع لك عبري وقيب العبر جيركو لنا لو رجي ذهلا قيسي وأن الله يبويننا ليس معها لمذلة من الله الظلمية للعبيد مبالغة لك عبر ماي الله الظلمين بطل ديماي جنس الظلم يودم على لغن فينا يا مركا مبالغة ليست على بابها بذلة من الله الظلمين بطل ديماي الله ما ظلمنا يا لا يظلم الناس شيئا غير كذا صومر باش مركا الله نوغ عدينا يا شيطان كوحل إذا ذا خير كان أنا أقصد مرة تشكل وحلا دو سمينا يا مرة كقارو هذا يكرت مد أردال ها إنه استجس هذا الجبر أرجع لا وساء وقص وقلم وش ويد على ويد على نبى أصلا أر تقريبا جبر أرجع لا مرة شهيدان بقى الله كل وين شهيدان كمرة جبر دو مرة أودر سنو ده جبر ناس نبى على محيجر رتا وح كله ما بهنا الحاصل وحاسو مرة شهيدان كإنه جبر دو سواق على جيرانك أوكي نجرا قصده ويد أر تاعي حاجة وقت جيسي والله شيء مرة شهيدان كه وحاسو كان وحياة فربنا إنه سمينا يا أما إسقى شخصية دي سمينا يا أما سرقة إيه حتى يو سمينا يا كوا هذا الأه أيام دهن قرآن كوا آخرينا وشات كذا إيه بورس هذا إيه جوش هذا إيه لابتوب كذا إيه بلسان أقول مكتب كذا كركيز وحصارة كتوسة وسحرة نود هذا أقبل معها وأنا شيابين إنه كسب هذا يا سومنا لحدنا وأرتين قفن حنون سلام وإسكفي والولا وسحرنته لما يقف ستبا أي شيء كي فس هذا أن عرفت كويرة مغنا ونا وشيء كي نبى على سؤال نك أمرك أن نحوجا هاي سوا نما أمرك لا سؤال نك ما في البلو لكن ما إسكدي عدد كهولية وتصبح يدو وتود أول وان بلو فده حاج وحاجة هذه اللي ده أركله ما عجرا وحاجة سهل للعيلة هذه اللي ده أركله هي أنا كأمرك وعدد كسحوة ده نيا خير كم قاعد ليستي إن مركا إله وبركة دخل في عنا إسلام حاجة يلان أنا كنت أسأل حاجة جوكتها ما هي ماشية جوكت دم على تلفون العكس أبشرنا يور بعد ما له لاية مهردي زميت كم إذا تلمام واحد حيل هذا أخيله مركا سأقول ده هلا هوني وباف كسر ده وما سأقول ده أكل مياه إسلام مركا وأكيد مر لبعض سواء تلفون كم كم قمنونه ما أنت لو سوى سعودي مركا ما لسنج الشقدي صحفي سولا أبو صقلة وده واحد ماشان تحية اللي ما تدارك له يا سان ميسان وده أبي أقول سان أبوه والله تشي أنا جا حاسة مركو عيلة هي الشيطان ليه ما يروح حاني أنا شقي زي لي بتعرف اسمه يروح حاني أردئي أحسن زي ده يا وين عم كله بيجي على هذا اللي كده مرة وده إلهي جي قريبا كم هذا نهي هذا بجر هذا يجرين واحد ذا كملا وح الله لا وح إياه لا إياه لأن البنك كده هذا من ملهي سواء حق ما مرك البنك كده وده وح الله لا وح إياه لا إياه لا سواء أدم إيمان كمرك أساس لكن مرك وقف كشهيدان ككفه إذا يسناه ده كغارك وده أركيسا وهي كسوق الله إما حنونك أما وحياة ظروفته أما خير جعلك وده حق الله مرك أسب الله يوم نلغوس وكنا يوم لوجلنا يجيب شهادين تسانا مركز وحاس السمينيس واركيزا قريش وطنبو هلاغين انكاسي تولد ودو بابي اي اي قرد نوغدنا ريد كشوي ادوني اخر ويهوغي وايد قول ولا تكونوها آلينك الذين كووك لخرجوك قصوا بعبين دياري ما غلدو دي وضرن كبير درادي ورعاء الناس استتسدي ويسدونك اوذي عن سبيل الله وددئي بحق هذا والله ألا نبي ما يعملون وحا اي سمينا ين إذلكي محيدون على كوبا أيوة هذا والله من ورائهم محيدون باسومر وإذ قر زين لهم قره قريش الشيطان وشيطان أعمالهم فالكود حما وشلع النبي قصوا بحيان ما أنتنا يوسو دولين وقال أكوير لا غالب وحأت كان يا لكم إذن مئة إذن مسوغنا اليوم ما أنت إذن كأت كان كرة مجرا ما أنت أؤمن الناس إذن إذن لكي حقي وإني أنا جار لكم أذنك أيان هيل إيو قرب إذن أهي فلما قرتي ترى أتيل في أتاني لبذك وحودا يساركين نكسا وحوك الله تعالى عقبيه لويس عرب وكركود وقال وحوكير إني أنا بريء بريء من كاه منكم أذنك حقين الأمان وإلا دقال قال ما يحيل إذن تسمايا إني أنا أرى وحنجي ذا ما لا ترون وحد أركين وملائكة أنصوبرني صورة وحنكو صوبرني بألف من الملائكة
وفي سورة آل عمران 3500 إيمان دونت فلك لنا وأكسوا مرني جنودا لم تروها في سورة الأحزاب إله عز وجل يسوي تربذين وما علم جنود ربك إلا هو سداد رادد إني أنا أخاف الله الله مرتبقا يبو يرتمو بينك شيئا والله يبو إننا شديد العقاب وعلى عقاب في سودرين يهي إذ قر يقول المنافقون منافقين أي لهيين والذين كوا في قلوبهم الأبيال كوا ذا مرضا هو هذا غر وحاسوك ذي هؤلاء كوا دينهم دين كوا ذا أياسوك ذي أو دين كباب وكد أدعيي وحي أولين إني فرها وقلام بمعنى وحي أيوك وطيرنا يان إني هلاك سمدونا دين كوا ذا نصاب ونغضي ومن قفك يتوكل تلزار تعالى الله يبوين قرقي إسقى أيها وحاوية فهو حسبه أؤه فحي إلا فإن الله يبوين عزيز والله دوم ذي سعودان كغالب حكيما وامولون أكسن ولو قر ترى أذاك إلا يسوبنا إذ قر يتوفى أيها وفسن إيسا نفتك غاد إيسا الذين وحك فروا قالوا بي الملائكة ملائكة أبي نفت وحق هذا يا ملك الموت ما لبن باكو سومر قل إن الموت الذي تفرون منه قل ملك الموت الذي تفر حوي سورة بن باكو سومر وملك الموت كإله سبحانه وتعالى حوحل سار نفت إنه قال أيضا كلنا حاكو إيمان دون تجاءتهم رسولنا يتوفونهم جمع إليهن يكوحك لله سعد أيها وحاوية سوغن تا اسم الدينيسة إساقا هوش أحل سارا انتانا وانت لو تلقالي إلي إساقا رعان وانا سورة كلاتو عن قصوة مالي مؤمنين تانا إني قصوة دقيسة ملائكة ربا تتنزل عليهم الملائكة نفتاسا وحاوية لسوتنا يا لنا سوناوين يا جلكنا وحاوية والله الرحينا يا أيدنا والله فرح قلنا يا بل مال أكتا انت لسو إساقا وحونا سنة سالة ليه ارجعي أما أخرجي سيد حديثك فسوء أرورتي وعين قول إيسا مركة يضربون ملائكة أيوة قرعي وجوههم وجيال قوضي وأدبارهم دبردود سورة الأنعام وحاكو إيمان دونت أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بالوله دونة نبي قحوت المامجرك أي كوكال عريسة نفتي مركة سوحوك سوء بحنا يا سيدة بير إلك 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 وصوف أما مرقو يلقسو جيدي سيء قرقرنيسة أكل يسو جيدي سيء وأدبارهم لوردوا ذي قراع وجهه إيه وحلا قراع يقار كدمه وذو قود دمية بعرف كان لقى أرنا يا وهذا الكحمة عذاب النفس وكان عذاب الحريم وذش عذاب كيف ذلك سبق وحوي بما كي أرنك ترتي أيوكا هذه قدم ذي هرمسة أيديكم نفيالك نام قامهن وأنا لا يبوين ليس ما هذا بذل من الله دلمي للعبيد كذا بآل فرعون دابي مركه وشأني أما حالك كوان أرنتو ذا كدابي آل فرعون ما يلمتهاي فرعون داد كيسي معين فرعون واكبري أم أنا خير من هذا الذي هو مهين أنؤمن البشرين مثلنا وقومهم ولنا عابدون يعني لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين أبو موسى لفتي سوكرة سادة لا داد بمركة أركيسة أفك مر الله لمركه كبره مروا البمركة كدما يسعي أقاب في إلهي ووسي الأوانية سبب كوكو كبيرا وحوداني بها النغو كداب آل فرعون أي حالهم أرنكو ذا كداب آل فرعون فرعون داد كيسي حالة دودة أيو اللمد أهالي إيو الذين قال من قبلهم فرعون كهو الرئيسي لما أنتوا كفروا وحيكو قالوا بآيات الله آيات كأبا وهو دم أيفا أخذهم الله إذهب عذاب كيسي كوقبتي بذنوبهم دبيال كوذا سبب كوذا إن الله يبوه إننا قوي وألحوك بذنوه شديد العقاب عقاب كيسا وحوايا درنا شبه وقوة إله سبحانه وتعالى إن بطش ربك لشديد ما سأمرني ذلك سبق وحوايا بأن الله يبوينا لم يكو ألم أهل مغيرا من دورنا نعمة برواقا أنعمها ونعمي على قوم تذكر كود حتى يغيروا إلا إكدوريا ما بأنفسهم نفتوا لوحا هذه ونعمة الإله كمن قاضي أدوم ذا هدي أي يصابك لو قاد لا إيمان هدي أي مسلمين هنا إيمانك إلهي كما قال قال هدي أي هنا قال ماذا سي إيمانك لو ما بدل أي حي إلى هدي دت كان وح إلهي أجد أي مركز يكتوز نادان ومرك إنه لشعر أفضل ليس وحكم غنايا قال الظاهر كون رسول توبة كسومن فلا تعجبك ولا تعجبك الكاسة كسومن والنبي قال لك لا تمدن عينيك فعصر النار لو مشغولين
alla wuxuu leeyay waana laa yabowina samicuu alla u maqlaytaan badan wax kastoo lagu dhawaaqo calimuu waa alla u aqoon badan kadaabi aali fircawna mar labaad baa la soo celiyey qolada labaad marka tii hore mushrikiin haddaan ku fisirnay waa qolooyinkii la halaagay ee madiino nabigu uu ku waxaa weeye guray halka godko oo la laayay 700 qof iyaga ka mid oo gaashaanqaadkoodii hal mar magaxa laga gooyey saddexda qolo yahuudi ka tirsan ay ka koobneen banu qurayda banu nadiir banu qaynuqaac marka waa qolooyinkii saddexda ah mid ka mid ah saddexda suuratulxashri banu nadiir bay ka hadlaysay midna waa la masaafuriyey mid waxaa weeye waa tii la laayay oo nag laga dhigay dabcan laba ka mid a ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qoray inaan la laayin laakiin mid ka mid a la warjeefay asbaabtoodana way kala duwaneed magacyadoodna saddexdaasay ahayd banu qurayda banu nadiir banu qaynuqaac banu nadiir suuratulxashri baan soo marnay magacyadeeda maxaa ka mid a nidhi suuratu bani nadiiri dad taajiriina teknolojiyadda xilligaa joogta iyo dowladda iyo isbedelka dhaqaalaha dadka haystay ah ilaahay uu ku tilmaamay maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahu maanicatum xusuunuhu min allah halkaa ayaa ku soo marnay qolada marka waa qoladii la warjeefay wax allaala wixii gaashaqaad ahaana la dilay wax allaala wixii caruur ahaa iyo haweenana la kaxaystay xaaladooda kuwaani kadaabi aali fircawna fircawn dadkiisii arrinkooda ayuu la mid yahay ereyga kadaabina dhowr suuradu ku soo aroray aal cimraan iyo suuratu al anfaal waaladiina gaala ay la mid yihiin min qablihim ayaga ka horreysay kadabuu waxay beeniyeen biaayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa guud ahaan fa ahlagnaahum waan ku baabi'inay wuliya siiqada waa la kala duwayey fa akhadahum bay tii hore ahayd bidunuubihim dambiyaalkooda sababkooda laakiin wa aghraqnaa sabab alcadaabka waa kala duwnaa waan maashaynay aala fircawna fircawn dadkiisi wa kullun guud ahaan kuwa la maasheeyey iyo kuwa sabab lagu dilayba kaanuu waxay ahaadeen daalamiina kuwa gaaloobay oo ardaal oo dulmi falay maxaa yeelay ina shara dawaabi kuwa dhulka ku socda ee bani aadamka iyo keyrkii wax kastoo dhaqaaqa daaba la yidhahdaa waxaa ugu sharbaan cindallaahi eebaweyne agtiisa alladiina waxa kafaruu gaaloobay oo fahum iyaga laa yuuminuuna ma rumaynayaan qoladan markii la laayay ilaa 700 qof toobad iyo iimaan baa loo bandhigay wayna diidi jireen nin walba ninka ka dambeeya wuxuu dhaha haliga dabageeyay ninkii iga horreeyey alladiina kuwabaa loola jeedaa marka waa kuwaan nabiga markuu tagay magaalada madiina calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey siyaasad guud ahaaneed oo lagu wada noolaada qolooyinkan wuxuu ku dhahay maadaama aad dad diin haysaa tihiin adinka iyo waxaad haysataan waa qushigiina laakiin waxaan idiin samaynayaa waxa laala waxay magaalada maslaxadeedana waa linka rabaa inaad ka qayb qaadataan haddii dhaqaale loo baahdo haddii loo baahdo difaac iyo waxaa weeye magaalada in la difaaco cadow soo weerara waxa laala waxay aniga maslaxadayda haddiin dagaal galaayana gaal lama soo safan kartaan aniga cadowgayga ah gacanna ma siini kartaan mana waxaa weeye garab istaagi kartaan inta way garab maray nabigana way dili gaareen calayhi salaatu wasalaam saxaabadana waxaa weeye waa mubaabal owla cadowbay ku noqdeen gaaladana garab bay siiyeen sidaa daraaddeed ayagaa ugu horreeya lagu bilaabo musiibadoo dhan alla waxaa laguu leeyahay alladiina kuwa caata suubana alla ballantoo minhum kuwa meesha degan ka mid ah waa yahuud uma yanquduuna waxay burinayaan caadahum balankooda fii kulli maratin mar kasta oo dad xunxun inay ahaayeen waa la jamciyey fii kulli mara wahum ayagoo laa yataquuna dembigelis iyo waxaa weeye ballanburiina aan toona ka waabanaynin allana aan ugu baqaynin oo soo marnay ilaa waladimatan qaraabanimo iyo jiiraannimona kuguma cisaayaan nabinimo iyo rasuulnimona waa mubaabal owlaa maba aaminsana ee fa imaa tadkhaafannahum haddii aad ogaatid rasuulka allow ama aad ku guulaysatid oo gacanta ku dhigtid tadkhiifka waxay noqonaysaa marka waa gacan ku dhigid siyaasadoodii ama waxaa weeye markii lagu duula fi lxarbi dagaal gudihii fa sharrid waxaa weeye kala fiiji ama waxaa weeye barakici ama kala eri bihim kuwan man khalfahum dadka ayaga ka dambeeya lacallahum munaashadooda yadakaruuna inay waansaqaataan oo kuwan waxaa la cadaabayaa waxa ayaga qof ka dambeeya uusan madax kor usoo qaaday mataa misma waa sidaan kusoo mara suuratulxaji waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqu min cadaabin aliimin maka gudaheeda macaasida lagu sameeya waxyaabaha ka dhasha ee la samaynayo xuduudda xarumka meelaha ka baxsan way ka duwantay maxaa yeele nas baa kusoo carooray ilaah baana ku tilmaamay beytullaahi oo aamin inuu yahay nin alaala ninkii ammaankaasi duulaan ku ah wax muuqda iyo wax qarsoonba waxaa la marinayaa waxay suurtagal tahay
in lagu xukumo waxa uga adag baa lagu xukumo, maxaa yeelay kasoo duruufta ay kala duwanaan karto bani aadamka, la xukuma ay u kala duwan yahay iyo xaaladooda way dhici kartaa. Saa daraaddeeda marka waxaa la ilaalinayaa diimadii ilaahay ee rasuulkiisa, maadaama ay xurmeyn waayeen ayagana jiiraanima iyo waxa weeye wax la yidhahdo ballan iyo autoritaan oo dhanna meesha laga saaraya. waima takaafana min qowmin khiyaanatan, tuhma haddii ayba dhacday ka war tan ayaga waxa weeye xaaladooda baa la caddeeyey, qola un wax un mucaahado iyo ballan la lahaa inay ka baxaan ama ay waxa weeye dulfuriyo sameeyaan oo ay dadka muslimiinta gaalo kusoo hogaamiyaan haddii laga baqayo ka waran. waimaa takaafana haddii aad kaga baqdi min qowmin qolo khiyaanatan ballanka bixid ama tuhmo xun inay adiga waxa weeye xaqaadii ay duulaan kusoo yihiin oo cadowgaadi u hiilinayaan si qarsoonii si muuqataba, ballana aada la gashay fambida utuur ilayhim xaggooda calaa sawaa-in si muuqata, khiyaano lama ogola, khiyaano wax wanaagsan maaha, suuraddana way ku imaani doontaa. wa in yuriduu khiyaanataka faqad khaanu llaha min qablu faamkana, sidaa ayaa imaaday, laa takhuuna allaha warasuula watakhuunuu amaanatikum, baan soo marnay khiyaanada wax wanaagsan ma aha, waa dhaqan xun. alla wuxuu leeyay in allaha ibu weyne maxaa yeelay laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina, kuwa wax khiyaamay, walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman baa imaani doonta, oo arrinkaas kusoo degtay. alla wuxuu leeyay subxaanahu watacaalaa ka da'bi aali fircawna, fircawn dadkiisi xaaladooda unbay xaaladooda kuwa lamid tahay, waladiina gaalo min qabli hortooda ahaaday dhammaantood kafaruu ku gaaloobay biaayaati illaahi ayaadka eebe, faakhadahum allahu ilaa baa wuxuu ku qabtay bidunuubihim dembiyaalkooda sababkeeda caqab ciqaab u munaasib ayuu ku qabtay, jazaa'an wifaaqan, ina allaha ebooyna qawiyun waa alla xoog badan, wacid allaala cid uu qabtay ka fakani karin. wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiidun, allahaasoo shadiidu alciqaabi ciqaabkiisa uu darnaansho badan yahay. daalika kaasi biana allaha ebooyna lam yakun maba ahani mugayiran mid dooriya nicmatan barwaaqa, ancamaha uu nicmay alaa qowmin dadkarkood mid ka qaada xataa yugayiruu ilaa ay ka bedelaa maa bianfusihim, wanaagga iyo inuu ku toosan yahay qofka ilaahay subxaanahu watacaala dulmi maaya, inuusan alla dulmayn addoommadiisana. axaadiid qudsi aayada qur-aan usaan ukolabaa ka buuxa oo alla cadligiisa lagu caddaynayo, wa ana allaha ebooyneena samiicun, waa alla u maqlitaan badan wax kastoo lagu dhawaaqa, caliimun alla u aqoonbada addoommadiisa axwaashooda. kadaabi aali fircawna bay la mid tahay kuwan yahuudda ee magaalada madiina degan xaaladooda, fircawn dadkiisii waladiina kuwa gaala min qablihim fircawn ka horreeyey zaman ahaan, kadabuu way beeniyeen sida qowmu nuuxii dadka lamidka ah oo kale, dhammaantood biaayaati rabbihim bay beeniyeen, fahalagnaahum waan halaagnay bidunuubihim dembiyaalkooda sababkeeda, laakiin wa aqranaa waan maashaynay aala fircawna fircawn dadkiisii wa kullun dhammaantood kuwa biyo lagu halaagayo keyrkooda kaanuu waxay ahayn daalimiina kuwa gardarsaday. ina shara dawaabi, mar labaad bay aayadda soo noqotay, tii hore kufaaru quraysh baa loola jeeday, tanna gaaladaas baa loola jeeday yahuudeed qayb ka mid ah dhulku socota, tanna uga kheyrka daran waxay marka khaas ka tahay oo ibadalaysaa. walaqad karamnaa banii aadama, jinsi ahaan bani aadamka markuu diin leeyahay ama asalkii waxyaabaha ka saari kara waa markuu diin lahayn, sharu dawaab buu noqonayaa cinda allaahi ebooyne agtiisa, alladiina kuwa kafaruu gaaloobo fahuma ahlan laa yuuminuuna, fahum iyaga laa yuuminuuna rumayn maayaan, oo sidaasaa sugan qoladaasi hal qof ah towxiid iyo islaamnimo waa diiday inuu qaato, gaalnimo ay ku wada dhinteen oo lagu laayay. alladiina kuwa caahata alla ballantay si guud ahaaneed oo minhum yahuudi ka mida, uma iyaga yanquduuna way burinayaan cahdahum ballankoodii, fii kulli maratin, mar kastoo cadowga nabi calayhi salaatu wasalaam, kufaaru maka ayay ahaayeen, akufaarukum khayru min ulaa'ikum, baa soo marnay cadowga ilaahay bay ka mid noqdeen kuwaan, laakiin kuwa ayaan daran bay noqdeen, wahum ayaga laa yataquuna, alla ka baqi maayaan ama balanburin ka baqi maayaan. fa imaa tatqafannahum, haddii aad gacanta ku dhigtid fil xarbi dagaal gudihii, fashirid ku kala cayri bihim kuwaan man khalfahum, dadka ka dambeeya, waa cadaabka kuwaan aad marisa waxarki lagu waxar jirta waxay soomaali dhahda ha noqdeen, oo gaaloo dhan ha ka baqda sidii reeba loo galo, waad aragtaana is ilaaliya lacallahu munaashadooda yadakaruuna, inay waansamaan. waimaa takaafanna, haddii aad kaga baqda min qowmin qola khiyaanatan, waxa weeye dhagar fambid utuur ilaahim xaggooda, calaa sawaa-in wixii adinka idiin dhexeeyo ballamada si toosa,
waxyaabaha la sameeyey ee safaarada ama xiriirka la goosashada oo kale si toos ayaa looga cadaynayaa. Maxaa yeelay in allah ibo weyne laa yuxibu majaal alkhaa'iniina, kuwa khiyaameeya. walaa yaxsabannayayna umalaynin alladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, sabaquu inay alla ka baxsadeen oo intaa la laayay, inta ka soo hartay ay umalaynin marka inay alla ka baxsanayaan. innahum ayaga laa yucjizuuna, alla kaga daalin maayaan turaabta gudaheeda. oo waxa waaye walan nucjizahu wahraban, jinkii markuu hadlayay baan soo maray sidaasaana saxa. waaciduu u darbada mu'miniin, haddii atiyeen lahum gaalada, ma sadactum waxaad awoodaanoo min quwatin awood ah, iwo min ribaad alkhayli, farda xiridood. oo markii la tababaraaya oo la laylinaya waxyaabaha lagu sameynaya waxaa ka mid waa la gaajaysiinaya xayawaanaadka ila lyowmi laisku waafaqsan yahay oo adduunye aanan ka baabi'in, nafcigoodana uu mutafaq yahay, oo dagaalka dambibaarista sekuuritiga iyo wareega iyo tamashlaynta iyo cardiga markii la sameynayo waad aragtay adduunye bilicdeeda ay ka mid yihiin. nabigana waxaa ka sugan meesha labada dhagood dhexdooda, inta badan idhna dhagaha saasay u taagan, xayawaanaad kale way kaga duwan yihiin, dhagahooda horey u taagan yihiin. tinta u dhexaysa waxaa ku guntan khayr ilaa qiyaama saaca. axaadiis baa ku soo aroortay ammaanteeda oo nabiga tilmaamay ay si gooni ahnayd, macquudun binawaasiha alkhayra, ghaayadana qiyaamada lagu xiray. alla wuxuu leeyahay subxaanah, turhibuuna bihi, adinkoo ku cabsi gelinaya, caduwallaahi, quwadda aad samaysateen iyo fardaha la leeliyey. fardahana waa dhowr qaybood bay leeyihiin, kan qoobabka weyn oo timaha badan, kareetada iyo waxaa lagu jiidayaa raashinka lagu gur adaldal ayarkaas. laakiin soomaalida xataa kolay gabayadeedii mararka qaar idaacadaha qaar in laga soo deeyaa laga yaabo, qaarkood markay fiirinayaan cedceed wax arki maayaan, qaarkood dhagaxa markay qoobka ku dhuftaan ma ordi karaan, qaarkood markay dhiidaan sida oo kale. waa sida bani aadamka oo kale, sida ilmaha bani aadamka loo xanaaneeya, fardaha loo xanaaneeya, waa la qabaynayaa, waa loo shanlaynayaa, mataasia. laakiin annaga nasiib darro waxaa noolaynaa mujtamaca af soomaaliga ku hadla meel lagu dhaqda, laga yaaba qof qofka baqashoole in la arka, waa waxyaabaha ku yar bay ka mid tahay. geelay baana xoolo jir, ari, dameer, lax iyo digaaga hadda ilmihii yaree waxay ku furanayaan beero digaagta lagu, qof walba qofku ka cunid badan yahay caalamku waxay dhahaan uu ka nacasay digaagta markaa cunideeda badiso saa la fahaysa ma arki, biyaa lagu shubaa markaas ay lafta intaan la ekaan, caqligaadana waa la bacriminayaa, feegoo noqonaya marka waa arinta baa laga yaaa. marka gaalada waxaa yeela doofaarkii isaga waxay badsatay, waxaa laga yaa dadka qaar inay dhahaan teknolojiyadda maxay ayaga ugu horumareen oo kuwaana ay ugu horumareen dad ana arintaa laga yaaba. taa waxaan leenaa waa horeeya u dambeey 700 ama 800 sano adduunyada muminiinta ama muslimiinta technology iska laha. wadamo badan yurubta ay ka mid tahay dadka dhisay asalkooda laysuma khilaafsan inay dad muslimiin ahaayeen, laakiin sida ilaahay tilmaamay aayaddaasaan soo marnay, markastoo xerega ilaahay la fududayso waa markastoo imtixaan loo gacangalo, oo guryihi in badan ay gaalo qaadatay, wadamo badan oo boqortooyaa masaajidooda kan iyo sida laga dhigay. alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, turhibuuna bihi, waxaad ku cabsi gelinaysaa, caduwallaahi, colka eebay, wacaduwakum, colkiina, wa aakhariina, kuwo kale ayaa la cabsi gelinaya, min duunihim, kuwaan ka sokeeya, bani aadam iyo keyrkii inay yihiin. labada waa suurtagal, yahuud noqdeena, kufaaru qureysh, reer baadiye aan soo marno, qalbiga adka oo ardaasha u badnaa, laa taclamuunahum, kuwa ma ogidiin, allaahu ibuuna yaclamuhum, garanay. haddii nabi maxamed sida lagu yidhi ma umalaynaysaa adduunyadan waqtigan joogta cidan isaga ayaano ka aqoon badan inay ku baaqi noqotay, jawaabtu waa may. ardaalka marka maxaa adduunye caalamulislaam population kiisa intaasoo milyaar intaasay ka yihiin, waxaasi diinta ilaahay meesha laga jooga caawa arag, salaadihii u dambeysay baa wax tukanaya yaryihiin caalamulislaam. marka aad garan kartaa nationalityga diineed waxaa noqday wax afka laga sheega ama dokumentiyo lagu qoro populationkaas ilmaha sensaska lagu buuxiyay bas, dad ilaahu naxariista way jiraan laa shaka mar walba. alla wuxuu leeyahay ugu dambeeya, wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan, oo min shayin wax un ah, waxay doonaan ba ha noqdeen, ha yaraata, ha badnaadeena, fii sabiilillaahi, jidka ee baad ku bixisaan, yuwafa, waa la dhamaystiraya, ilaykum, adinka ayaa liin dhamaystiri oo idinka lumi maaya, wa antum, adinkoo laa tudlamuuna, aalin waxa weeye dulminaynin, waxa aad adinka samayseen ka nuqsaamilin ka dhima iyo xumaan aad galin ku kordhinta toona ay dhici doonin. wa in janaxuu, gaalada haddii ay u leexdaan,
oo nabiga baa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, lisilmi ama lisalmi, nabad iyo waxa weeya isdhiibid oo ayaga qaataan inay wada noolaasho ogolaadaan. Fajnax lahaa adiga waxa weeya hadiidin oo waxa weeya u iila, laakiin watawakkal cala allaahi, eebo wayna tala saara oo khiyaanadooda ayaa badan. Mar laala markay dagaal ay ka haraan ee ay rabaan inay waxa weeye nabad ciilaamayaan inay xeeladaysanaan baa laga yaabaa, way dhacday adduunka meelo badan bay ka dhacday. Ha degnaanin oo waxa weeye digtoonaaw, sidaa ayaana leeyahay, innahu eebba huwa alle asamiic, waa wax kasta oo lagu hadla allah u maqlida badan, alcaliimu uu aqoon badan subxaana. alla wuxuu leeyahy walaa yaxsabanayna umalaynin, taxsabanana waaqira kale, suubanaha umalaynin bay noqonaysaa, alladiina waxa kafaruu gaaloobay, sabaquu inay alla ka dheereeyeen ay ka carareen, innahum ayaga maxaa yeele laa yucjizuuna, alla kama fakan karaan, meel kastaba ilaah baa kusoo qabanaya. muminiin baa lagu diraa, walaakin allaha yusallidu rusulahu calaa man yashaa, baan soo marnay, waaciduu lahum muminiin, u darbada mastadactum, gaalada waxaad awoodaana, min quwatin, xadiis saxiix hoosuna kusoo aroora jira, alaa ina alquwata arrami, saasuu yahi nabi calayhi salaatu wasalaam. awood haddii aad maqashaba wax tuurid, zamankeedii baa hadda la maraya. arkaysaa gaalada ninka la yidhaahda muxuu ahaa moscow madaxweynaheedii, marka adduunka dhan uu arkay ka heliyaan yurub iyo dowladihii waaweyna, wuxuu dhahay waxaan sii daynayaa nuclear sama dadkii adduunka dhan amadaa qabsad waree adayna ana la halaaga, asaga haddaad sii dayman badbaadaya. waxaan waa dacaayo dagaal, wixii uu 7 maalmood oo sadaca u bilooyin dhammaad, halka waxaba sii daayeeda adduunya dhan ha dhammaata been buu sheegay. waxyaaba madmadooba guriga leegaa la tataaga iska jira, waxaana la soo dayna, waxaa laga yaaba baaluun inay yihiin wax, laakiin iclaanka dadka lagu wareeya dad badan baa casoo dhex inay been tahay. caawa arkaysaa meesha uu maraya, waxa lee nuclearka waxaa la garaacaya warshadihiisa, muuse neefsada haanta oo inta afka lagu dhufta adduunyaha baadi been ma wax. waad garan kartaa marka 1400 sano ka hor uu nabiga sheegay alaa ina alquwata arramiya, waxa la tuuro waxa gacan lagu haya bay ka awood badan yihiin. saasuu nabigan u tilmaamay xadiis saxiix buu ku fisiray, min quwatin, waa ramyiga ama waxa la ganaya. laba, wa min ribaadi alkhayli, farda waxa weeye xiritaankood fardiya hadda waay baaqi oo yacni waa loo isticmaalaa dagaalka, laakiin sida hore loogama baahna dabaabaad iyo diyaarada iyo wax ka duwan baa la samaystay. turibuu nabiya, kuwaasoo ku cabsigelinaysa, caduwallaahi colkay eebo, caduwakum colkiina, alla colkiisa waa wixii muuminiinta col u ah, oo waan soo marnay, kawura maqtan cinda allaahi wa cinda aladiina aamanuu, kadalika yadbacu allahu calaa kulli qalbi mutakabirin jabbaar, wa aakhariina, kuwa kaloo min duunihim, gaaladaa fog ka sokaysa, laa taclamuunahum, kuwaasood adinka ogeyn, allahu eebowina yaclamuhum, ogsoon waxa ay yihiin xaqiiqadooda, laakiin adinka way inka daahsoon yihiin. wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan, oo min shayin, wax fii sabiili illaahi, alla jidkiisa isku bixisaan, yuwafa ilaykum, alla adinka ayaa u in dhammaystirayaa, alla agtiisa waxa alaala wixii uu ku aqbala wanaaga inuu bumbuulinaya ama la badinaya way sugan tahay. khaasatan aljihaadu fii sabiili illah, 700 laabaya ilaa adcaafin kathiira. wa antum adinkana laa tudlamuuna, lidin dulmin maayo, xasana linka nusqaama ama xumaan linku kordhiitoona. wa in janaxuu, rasuul suubano gaalo hadday u iishaan, lisalmi, waxa weeye nabad qaadasho iyo hub dhigid, fajnax lahaa adigana ku waafaqo u iilo, waxba dagaal ku baaqi noqonin keliga, laakiin watawakkal cala allaahi, tala saaro oo gaal sidiisaba ballan iyo ammaano toona male. innahum laa iimaana lahum, baan soo marnay, innahum laa iimaana lahumna waa qiro kale, innahu alle huwa alle asamiic, waa alle u maqlay taan badan wax kastoo lagu dhawaaqo, alcaliimu, waa alle u aqoon badan addoommadiisa axwaashooda. wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.